waxay u toobareen wanaag qalbiyadooduna waxay jecel yihiin khayrka waxaana la mid yihiin daabka bulshada dhexdeedana waxay ku leeyihiin saameyn weyn oo ballaaran oon oran karo taariikh waarta ayay mudan yihiin nagu filan waxaan maanta u yeernay oo martino ah Nadia mana oga sababtan ugu yeernay waxaan filin si ay kala kulantay ay gaarayaan kan soo kaleeyo waan ku soo raamay walaal waan ka qaaday waa mahadsantiin kalkaalisada soo gasho Dr. Sokala Duguna. Ogaysiis waxa maanta nala joogtaa geesiyadeena ahna dagaalyahan la dagaalantay xanuunka kansarka waa geesiyadeena Nadia alle fadligiis ayay ku bogsootay iyo kalsoonideeda iyo awooddeedaba oo ay kaga gudubtay xanuunka kansarka waxay xoogga saartay juhdina gelisay dadka qaba xanuunka kansarka sidii ay u dhiirigelin lahayd oo ay iskaga daaweyn lahaayeen dhiirigelin weyn ayay siisay qalbigoogana waxay ku abuurtay kalsooni iimaankoogana way awoodaysay bal aan maqalno faahfaahin intaa ka badan oo ku saabsan Nadia oo waa saaxiibaday hooyaday macaan bay dhashay iyada hooyo kalena way joogtaa booskeedii hooyaday naxariisteedii iyo jacaylkeedii oo kale ayaa aniga mar walba i siisaa Nadia waa mid geesiyada oo markaste la dagaalanta khatar kaste oo ku soo wajahan xanuun walbana in ay ka gudubto ayay jeceshahay hooyaday waa qof qalbi wanaagsan oo jecel markasta inay dadka caawiso aan Ummu Ciisa ugu dhowaan xanuunka kansarku waxa uu ahay muddo gaaraysa 6 sano waxayna ka mid ahayd dadka faratiriska reer Bahrain iyada daweynteedu markay bilaabmatay waxay ka bilaabmatay Bahrain sidoo kalena wadamo fara badan bay soo martay markaan ka tago video call ayay igula soo hadashaa ima dareensiisa xanuunkeeda iyadoo qoslisa ay ila hadashaa iyadoo xanuunsanaysa ayay markasta nawaanin jirtay iyadoo xataa hooyaday bugtaa ayay rabtaa dadka inay caawiso iyadu mar walba waxay jeceshahay inay farxadda la qaybsato dadka oo weliba iyadu siiso mar walbana asxaabteeda iyo walaaladeed waxay jeceshahay inaanay ka agu dheeraan mar walbana iyadu waxay istaagtaa boos ay qof walba farxad ku siin karto waxyaabahan ka heli jiray waxaa ka mid ahaa waxay ahayd qof iska kalsoon oo markasta dadka ku dhiirigelisa in ay noqdaan dad alle ku xidhan
ay dawadana si fiican u qaataan. Waxayna oran jirtay Ilaahay idin caafinaya wax dhibaato ah ma arkaysaan. Markasta Umu Ciise halkan weyn ayay ku jirtay markay ay kala dhnaatay xanuunka kansalka. Aan iyadu waan waxa lahayd aan bog Instagram ah oo ay dadka kaga wacdin jirtay. Waxaanay dadka ku oran jirtay cid walba oo xanuunkani saameeyay oo garab istaag iga baahan waxaan diyaar u ahay inaan soo garab istaago halkana uu igala soo xidhiidho. Macluumaad saxan ah waan siinayaa, waanan u sheegi doonaa dhakhaatiirta ugu wanaagsan oo qofkaasi aadi lahaa. Walaashay Nadia oo qof wanaagsan oo bulshaawiyada mar walba muxaadarooyinka iyo meelahaas ay nagula kulmi jirtay waxaana ka warami jirtay tijaabadeedii ugu horreysay oo ay kaga badbaada xanuunka kansalka. Maasha Allah caleek, iyadu waa fanaanad, yacni waxaan ka wada waxyaabo badan oo ku fiican tahay ayay qabataa, sida farsamooyinka udug ee waxyaabaha lagu sameeyo. Sanduuqyo yaryar bay ku riddaa marka ay iibisana. Lacagta waxaa ugu tabarucdaa bulshada dhibaataysan ee kansarku hayo. Anigu markii horeysa ee ogaaday inuu kansar hayo aad baan u baqanay, waxaana qaanana muu ahay oo waxaanan garanay sida waxay igu dhici karaan iyo waxaan ku sugnaan lahaaba. Inaan taana dada u ahay ayaa igu tiri waxa ku wanaagsan Naadiyeenaad arrintan kala hadasho, iyadaana kaa caawin karaysa. Markii aan iyada xiriiriyeyna way soo dhaweysay, waxaana igu tirahay cabsane qadarka Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waxaanay sidoo kale igula talisay inaanan rajadayda dhigin oon Ilaahay ku kalsoonaado. Waxaana igu tiri waxa u horeeya tahay inaad qabataa waxa weeye inaad qadarkaaga ku qanacdid. Markastood xanuunkeeda weydiiso waxay oran jirtay alxamdulillaah, anigu waan fiicanahay. Dadka waxay ku oran jirtay xanuunka kansarku maaha wax halisa, waayo dad badan ayaa dhaqso ugu bogsaday. Anigu iyada markaa la hadlayna qalbiga ii qaboojisay waana i soo dhaweysay. Anigana cabsidii haysay halkaasi igu daysay. Walaashay macaan Naadiyay, mar walba waxaad noo ahaanaysaa qof fiican oo anagu ku faarno. Adigu waxaad tahay geesiyad, geesiyad la dagaalantay cudurka, Ilaahayna garab ku siiyey. Mar walbana walaal, wax wanaagsan baad samaysaa, dadkana waxaad ku dhiirigelisaa inaanay xanuunka ka cabsan. Hooyo, waan ku jeclahay, waana kugu faanaa. Ilaahay ha noo kaa daayo oo ha noo kaa xafido. Saaxiib Naadiya, mar walba sidaa u wanaagsano oo u naxariis badno, dadkana ugu dhibirsano, mar walba waan kugu ogeytaa, marna ha u ogolaan inay wax kaa hor istaagaan ina saa u naxariis badnaato. Mar walba walaal, mar kastana dadaalkaaga iyo garabsiinta aad dadka garabka siinaysid halkaa ka wad, marna ha rajo dhigin, Ilaahay khayr ku siiyo. Qof wanaagsan ayaa tahay walaashay oo dadka caawisay, ka caawisay xanuunkan kansalka, sidoo kalena waxaad qof markasta inagu wacyigelisaa khatartu xanuunkaasi leeyahay iyo sidii dadka looga wacyigelin lahaa looguna soo booqan lahaa. Dadaalkaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka allahu khayr ayaan ku oran lahaa walaashay. Inantaydii Naadiya, farintan adigaan kuu soo dirayaa, aad baanan kaaga mahad celinayaa wanaagaadii samaysay oo dhan iyo dhiirigelintii aan adiga kaa helay. Wax badan baan inantaydii ku oran lahaa, laakiin garanba maayo si aan ku idhaahdo. Waad mahadsantaa, Ilaahay ku daayo cimrigana ha kuu dheereeyo, caafimaadna ha kuugu daro. Mar walbana dadkayga dhibaataysa ee xanuun ku hayo garabbaad siisa, waliba khaasatan caruurta. Iyaga waliba waayo iyaga aqoon uma leh xanuunka haya iyo siday loola tacaalo, waxba kama oga iyagu arrimaha. Adna garab weyn baad siisa, Ilaahay inantaydii ha ku daayo cimrigana ha kuu dheereeyo, caafimaadna ha kuugu daro. Kadibna geesiyadeena waxaan ka codsanay inay hoos u soo dhaadhacdo. Naadiya waa qof geesiyada, waa qof la soo daalaa dhacday xanuunkan kansalka, kana badbaaday oo biidhnillaah ku caafimaaday. Dadaal badan ayay muujisay
والله أعد باو فرح سانا هاي درين كيغا حتى ما عبري كارو درين كيغا دنو يسبدلي مركان داوضي هذا لذوذي يوحيها إلا هايين لما فلان بايقوا هايد وانا كفر حاي حتى نيقوا يسعين كرواي إنان او يمو ياني هذا لذي كواد لايين أياني جي سامي إلا هايا مهدلي حدي آن هاي استدى ساعي تعال أنا جانا وحوين بيت هاي إن دادال كيغي يعود كيغي با ودد كاس كاري وان قرب كسي إني حنون كان لدقا لامان يغو نيتسان إنستغرام كيغا مرور بدد كوان كواعدي قلين دونا وحكستان كو عاون كرانا دد كبوكانا دا كنسر كغبا أنا وان كو عاون ايا ما هكوه تشوك سنيا إني سي سعدان موياني رونا هانتينا إذن كواي غفر حسين تيري قلنا وادي نقطين أنا ونا دادال كيغا قابين مايو مركز دوينا قدر كيلا حسوسنانا إنا ونا وحبا نقن مينو مركي اي حانونكا كلاد ناتي حال كاسكو مي هاريني وحي نقطي ميدكو وعيكي لسددكا خطرتا حانونكا ونا شاكتا وحيابها اللوغا بهاني هاي قفكا قبا حانونكا كنسلكا سيدي اوغا بدبادي لها وحي نقطي ميدجودي يددال كو جاليسا وعيكي لنتا قرب ويننا سيسي دمان دادكي حنونكا قبي ناديا اذيغا ايانو غفلان